ولغا رايي ماشي وسعد ميل اهي بالغي ددكي لها بو هورتا كعليي او جانس وين بو اسمي او نين يو قد يا دواد اوغتاهو ادونك وا تاغيري ان دورشدي او قبتي وين عينا دهن وان كو غرب استاغينا واد لا سوتا ماركا هورتا نين كانو و خو ديدن يهي ان نبد لو ودا دغنادو اسباردي واد اوغيد ماركو تام كوري جوغي انتو فرماج ايمان meeshaas isbaara kal dhextaalay dhinaca marka uu gudbaysan waa lagu baaray dhinaca marka uu soo gudbayso waa lagu baaray la isma dhexmareen maantana waa hal guri marka horta waxa uu ka gubanaayo iyo waxa dhibay waxa weeye in laba magaalo oo daris ah oo hal wado ka dhaxeyso oo hal deegan ah oo gabdho iyo wiilalba ka dhaxeeyaan inay nabad ku seexdaan tiina de maanta ma soconayso labada dhinacba kale waa way arag waana wax badan way ka barteen budlaana suu moodaayo ma aha marka xasan siyaasadiis waa qaldan tahay dadka la taliyana waxa way god bay ku rideen haddana wuxuu marayaa meeshii ugu xumayd buu gaarsiyeen meeshii ugu xumayd bay gaarsiyeen waad arkaysaa dareerti waa isku diray raxan weyn iyo dhinacan uu isku diray dhinacan iyo goboladii gedo waad aragtaa xagga iyo budlaan waad aragtaa meeshii ugu xumayd buu horta maraysaa siyaasad ahaan isagaaba fashilmayba una malayn maayo hadda maanta waaba soo ururay oo caasimadii bes buu kusoo ururay runta markii la sheego sababto meel kasta laga caraf dhinacaan waa arkaysaa beledweyne marka waxaasoo dhibana waxaa u keenay xasan sheikh dad aan siyaasadda u ahaynba halkii dad argagixisaa dad maaragtay dhib iyo dhac iyo hoog iyo ba iyo inay ummadda walaaloha dilaan buu horta madax ka dhigtay waxa uu baabi'inayo maanta baaba'ay waad ogta qaraxyada rafaadka meesha ay ka socdaan yaa waay yay ku socdaan digli mirifle kuma socdaan xawaadle kuma socdaan budlaan kuma socdaan yay ku socdaan waxay ku socdaan caasimadi bay ku socdaan waxa baaba'ay waa dadkii marka waxaad u malaysaa inuu si u haysto iyaguna si u hurdaanba dadka caasimadu sababto iyagi baa dhammaanaya ma waxaan hadda maalindhow tiktok wuxuu isugu dayayay dhallinyaradii meesha dhalinyara xamar awal wejiga duuban jirtay oo la dhihi jiray orod wejiga duuba aadan soo dil saytkan gal aadan soo dil eba inta gal xildhibaankan dil wadi duubasho waa ilmaha inta $20 la siiyo loogu diri jiray dadka tii dhalinyaradii waxay heleen meel ay lacagna ka sameeyaan fan ka helaan iyaga isku bartaan maxay tahay isu gudbaan oo intay iyagoo meelo badan kala jooga tiktok intay soo galeen bay isbarteen markaasay iswada aadeen waa ogeyd boosaasay tagayeen qoyay tagayeen kenya yimaadaan maxaa fududeeyay inay dhalinyaradu isu socoto waagi hore la dhahay suma gudbi kartaan oo halkaa reer qabiilkaasaa degan halkaasna qabiilkaasaa degan haddaa tagto waa lagu dilayaa dhalinyaradii waxaa u fududeeyay inay isbartaan isla ciyaaraan hadhow isjeclaadaan oo is-aadaan oo isu safraan meel dhalinyaradu meelaan kasta way usoo safrayeen way isa soo dhoweynayeen way ismarti soorayeen waxba isla duubayeen way ka dhexbaxeen marka waxay waayeen dhalinyaradii la adeegsanayay taas marka waxay keentay inay xanaaqaan dhalinyaradu waad ogtahay oo way la hadleen waxay yidhahdeen lacag keena marka meesha arrintu ka quruntay oo laga fariistana dhalinyarada waxaa la yihi laba arrimood oo aynu wax ku heli jiraba waa ka baxeen gacanteena dhalinyaradii aynu qarxin jiray mar qaraxa ku xiri jiray mar hubka u dhiibi jiro dadka soo toogan jiray waan weynay marka sidaa ku helaa tiina waad aragtaa waa socon weyday iyadanoo meel kasta markii laga kacay ama xamar keliya ay noqoto dhalinyaradana boorsadooda xirxirteen meelihii kalena dhaheen dee meeshaa u taliso ka jooji internetkeeda aad maamusho waad arkaysaa marka walaal god buu ku riday xasan dalkii haddii caqli la qabo reer maxay tahay muqdisho iyo caasimadu xasan inay iska qabtaan waay qof kaleba ha u dhiibaan war xilka qof kale ha loo dhiibo war soomaaliya xasan hadduu sii wado xamar qof inuu ku harin baa maka cabsanayaanu meel kale oo dhibaato ka taagantaan male dadkii kaleetana hadda waaye arag bayba noqdeeno nin walbaba hadda godkiisii xabaddiisiba waa gacanta ku haystaa gacantaaba xabadda lagu haystaa iridaa lala fadhiya because waa la arkay ninkanu inuu ummad inuu isku diro isaga keliya inuu noolaado wuxuu halkaa u fadhiistana wax kale maahayne wuxuu og yahay in dareer inta ay xamar si laga dhahayo inaan la dhihin madaxweynihii baa xamar jooga waa intaa nimankaas dareer weyne ee dhibka aragta loo geysta ee kacsan inta la leeyahay maaragtay xaalkooda u dhinac u dhacay horta halkaasu fadhinaya inta budlaan dab ka kacayana halkaasu fadhinaya laakiin u malayn maayo maanta budlaan iyo inuu isku diraayo dariskooda because waa laba waaye arag marka walaal meeshu xaaladdu waa xuntaa waxaa shale maqlaaya oo aan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo ninka lafta gareena oo u socda galmudug niyo lafta gareen anigu waa yaabana lafta gareen keligiis
maxay tahay wax xasan isagu uu ku haysto bal arintaa in la isweydiiyo waay because meelaha kaleeto waa ognahay xasan siduu koonfur galbeed ula dhaqmayo waa ula soconaa meelaha kale siduu ula dhaqmayo inta badanna ninka markasta u taga safra xasan soo dhaweeya oo yiraahdo imow maxay ahaytay koonfur galbeed oo kolba uu u yimaada waa isaga marka horta waxa ka dhexeeya in la helo waa lafta gareen ma been buu wadaa oo xasan oo shacabkiisu been u sheegayayo xasan buuba la gurug yahay ma wax kalaa jira because xasan og yahay maalin walba inuu beledweyne keeno uu keeno koonfur galbeed oo uu dab ka shido taamka hore u yimina waan ogeyn marna dhaho anaa u tegaya ina adeero bal su-aashaas weydii ninkiina waxaa dhahdaa warheedhe su-aashaasay nadiif qaran ku qabtaay bal ha iiga soo jawaaba anugu ma garanay ilaa aan su-aashaa jawaabteeda helana dee waxaan ku tilmaamo maba garanayo marka waxaan leeyahay duu lafta gareen run sheegayo adeer waad u jeedaa intaasoo jeerna waad soo dhaweysay waxa kala kulantana waad og tahay markaad u tagteenna waad og tahay wixii aad ku kulanteen iyo meeshii aad tagteen wixii ka dhashay ina adeerow maanta waad aragtaa jaaniska ugu weynaana waad haysataa ninkaasna waad aragtaa dalka wada meeshaad ummadda u hiilin lahayd oo aad dadka u hiilin lahayd oo soomaali garab istaagi lahayd inaad weli laga jecli ludda jeclina dhahdo lafta gareenow farbaa kugu godanaysa cadee baan leeyahay anigu ay og tahay oo hadalkayga dhulka ma dhige marka walaal waddankanu haddaan xasan laga qaban iyo ninka mahadsalaada iyo shabaabka uu wato hadda fiiri ilaah baan kugu dhaarjay waxaa lagu leeyahay meel baa la qabtay xamarna shalay markii lalahaa meel hebel baa al-shabaab qabatayo waa xorowdayo saan bay noqotay xamar waa gubanaysa xamar waa gubanaysa waad la socotaa guryihii waa laga qaxay dadkii hurdala-aan waa seexan waayeen argagixisadii meelihii looga talinayo waddankaa kolba irid laga celinaye ina adeer marka inaynu runta isu sheegno oo ilaahay ka baqno soomaali haddaynu nahay oo madaxda qaldan iska qabanno innagaa dan inoogu jirtaa dhallinyaradii lama ogola inay shaqaystaan lama ogola in shaqo la siiyo lama ogola inay waxaa la rabaa in dhallinyaradana qaraxaas iyo madax duubashada loo daayo gabdhahana lagu shaqaysto cadowna loo shaqeeyo taasna ma soconayso anigu waxaan leeyahay soomaali weyn haddaa wax maqlaysaan intaad ilaahay ka baqdaan xasan waddanka ka qabta qofkii kaloo arabtaan u dhiiba war ma laga waayey ma laga waaye beesha xasan ka soo jeedo nin kale oo xilka lagu wareejiyo saddexda sano hartay si ummaddana loo badbaadiyo sumcadda qabiilkana loo badbaadiyo xasan haddaydanaan iska qaban sumcadda qabiilkuna dhulkay gelaysaa dalka meesha baaba-aysana meel kale maaha meesha baaba-aysa iyo dadka umaad maayo baaba-ayana meel kale maayo waa muqdisho aniga waxaa dhibaysa ya anigu meesha aan ka soo jeedo nabad waa waad ogtah laakiin anigu uma hadlo mana raacsani in meelina noolaato oo lagu faano meel iyo shacabkeedna la baabi'iyo waxaan leeyahay war boqolaal ka fiican baa joogta boqolaal ka wanaagsan baa joogta boqolaal sumcaddiina iyo karaamadiina kor u qaadisaa joogta iska qabta xasan waana ku salaamayaa inaad er hadhowna waa kusoo wacayaa si gaara aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi nadiifo qaran waay laakiin shalaan sheegay in salliga ay soo dhigan doonaan reer puntland maarkaysay maantay hadda ma soo dhigteen oo ma yidhaahdeen tuug tuug dhalay inankii weeye xasan soomaaliyaiyo puntland baynu kala nahay xamar buu ka taliyaa hantiyada uuna furtay tuug weeye waa karbaash dhacaaya waayahay ma jeerteen not easy waayahay isku soo wada dub xasan sheekh maxamuud wuu fashilmay ugu dambeyn sebtembar wuxuu la aada male halka loo yaqaano qaramada midoobay maamul goboleed ma haayo waxba ma haayo walaalayaal dardaarankeena waxaa weeye camalkana ilaahay dartiisa u qabo maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii eebe uu arkayaa sahaydana badso safarka waa u dheer yahay xamuulkana iska yare kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan naftaan la isu dhiibayo laysma siini muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina lakala qaato ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam firdowsa